kusoo dhawaada warka habeenimo macallin sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar kumbeelka furu daawo wararka ugu dambeeya oo habeenimo ah hadda akhdo bax xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah shirki madasha musharaxiinta oo maanta magaalada muqdisho ka furmay ayaa war hor dhacay laga soo saaray inkastoo shirkani uu soconayo muddo 3 cisho ah si kastaba ha ahaatee musharaxiinta intooda ugu badan mucaaradka ayaa halkaas ku kulmay xisbiga himilo qaran oo hoggaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa war hor dhac qoraal ah ka soo saaray shirka wadatashiga midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2022 oo muqdisho ka furmay dalku wuxuu galayaa xilli doorasho sidaa daraadid musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo saluugsan qaabka ay dowladda hadda talada hayso wax ku wado ayaa shir wada tashi ahay wuxuu uga furmay maanta oo ay taariikhdu tahay 12/11/2020 hotel jazeera ee magaalada muqdisho ayaa warbixinta hor dhac ah lagu yiri shirkani ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran mudane Sharif Sheikh Ahmed dhamaan madaxda xisbiyada ku midaysan madasha uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo dhamaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya qoraalka hordhac ayaa waxaa lagu yiri shirkan ayaa siduu qorshuhu yahay socon doona dhowr cisho iyadoo oo aan idinla wadaagi doono go'aanada ka soo baxa hadduu alle idmo ayaa warkani lagu yiri si kastaba ha ahaatee halkaasi waxaa joogo qayre cabdiraxmaan cabdishakuur warsame madaxweynihii hore koonfur galbeed madaxweynihii hore galmudug iyo mucaarada aad u fara badan xildhibaan cusub la ka mid ahay si kastaba ha ahaatee war saxaafadeedka ay kasoo saaraan ayaa noqon doona mid ay filla soomaaliya jeclaysan dhinaca kale xog sidee ku timid raaligelintii uu xasan cali kheyre xalay siiyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa xalay raaligelin buuxda siiyey siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame weerarkii ay ciidamada ka tirsan dowladda ku qaadeen gurigiisa intii uu kheyre madaxa ka ahaa xukuumadda xog ay heshay calan sida media ayaa sheegaysa in raaligelinta uu kheyre bixiyey ay ku timid cadaadis xooggan oo uga yimid madasha xisbiyada qaran gaar ahaan madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo sidoo kale siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kheyre ayaa shalay markii uu soo gaaray muqdisho waxay madasha ku wargeliyeen inuusan ka qaybgeli karin shirka maanta u furmay musharaxiinta madaxweynaha ilaa uu raaligelin ka bixiyo dhacdooyin ay ka mid ahayd midda cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhiibistii qalbi dhagax iyo diyaaraddii xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif loogu xanibay garoonka aadan cadde xildhibaanii odayaal ku beel ahay kheyre ayaa kadib u tagay xasan sheikh kana codsaday inuu meesha ka saaro shuruudaha adag taasi oo xasan sheikh uu ku gacan seeray sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo ku dhow kasakow arrinta raaligelinta xasan sheikh ayaa la rumaysan yahay inuu tabasho kale oo hoose u qabo kheyre oo la xiriirta qiyaameyn uu ku sameeyey doorashadii 2016 markaasi oo isaga iska dhigayay in nin la jira oo la shaqaynayay uu sidoo kalena si hoose ula shaqaynayay ololaha farmaajo sida ay xogta ku heshay calan sida media xubnaha ka wakiilka ahaa kheyre ayaa kadib u tagay sheikh shariif sheikh axmed kaasi oo aqbalay codsigooda isla markaasina uu sheegay inuu xasan sheikh maxamuud xalin doono balse ay u baahan yihiin inay soo xaliyaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sheikh shariif sheikh axmed ayaa kadib la hadlay xasan sheikh una sheegay in kheyre uu kaga dhigay taasi oo xasan uu aqbalay intaasi kadib xildhibaanadii odayaasha kheyre ka wakiilka ahaa ayaa la hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hase yeeshee wuxuu ku adkaystay inaysan qancin wax aan ka ahayn raaligelin buuxda oo weliba shaacsan markii meel loo dhaafo la waayo arrinta cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ugu dambeyntii kheyre ugu tagay gurigiisa kadibna qoray raaligelinta oo lasoo dhigay barta facebooka kheyre ayaa tallaabadani qaaday sababtoo ah waxaa ka go'nayd inaan laga reebin shirka maanta geesna looga riixin isbahaysiga mucaaradka taasi oo u arkay fashil siyaasadeed xilli horey loogu dhaliilay in inta uu xukuumadda hayay uu siyaasiyiin badan oo ku beel ahay ku fiirsaday tacadiyada dowladda madaxweyne farmaajo u geysatay xog xasaasi ah gudoomiyaha aqalka sare oo magacaabay xubnaha doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi isla markaasina khilaafkii oo cirka sii aaday kaga sii daray cabdixaanshi cabdulaahi gudoomiyaha aqalka sare cabdixaanshi cabdulaahi ayaa magacaabay 8 xubnood ee guddida deegaan doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi soomaaliland isagoo hore u magacaabay 4 xubnood ee heer federaal ee doorashada iyo khilaafaadka gudoomiyaha ayaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya ka dalbaday in xubnaha lagu daro guddiga doorashooyinka qaranka waxaa xoogaystay khilaafka ka taagan guddiyada doorashooyinka dadban gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi gudoomiyaha aqalka sare dalka ayaa horay uga soo horjeestay guddiyada doorashada heer federaal iyo kuwa maamulada doorashada xildhibaanada ka imaanaya soomaaliland kuwaasi oo u magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble laakiinse loo soo dhiibay
خميستي لصور دافع عبد حانش عبد الله قدوميها أخل كسر إيه دالك أيها صو ساري هبراع مامولك دور الشدا حلبان هذا اللبادة قولة إيه كسو جيدة قبلة وقوي سوماليان قدوميها أخل كسر أيها هوري مدحوين فرماجو إيه ديجي إنو دونيو إنو أفضوبت دور الشدا حلبان هذا كسو جيدة قبلة وقوي سوماليا سكستبها هاتي عبد حانش عبد الله أيها إمن كدب كسي شديس لمركاسين وحاو صو مقعاب سيديد حبنود سكنا عطصدي رئيس الوزارة روبل إنو كدرد قدية داسي سكستبها هاتي ميال ayaan filla Soomaaliya arintani tan ayaa laga yaabaa inay cirka si geliso khilaafkii u dhaxeeyay gudida doorashooyinka ama xildhibaanada Soomaaliland si kastaba ha ahaatee waxa macquul ah hadii filla Soomaaliya ay diido in Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu goono u qabto doorasho xildhibaanada maamulka Soomaaliland ka soo galaya dhinaca kale beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashadii madaxweynaha guud laawe beesha caalamka ayaa qoraal ay ka soo saartay doorashadii dhawaan ka dhacday caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ku shaacisay inay si dhow ula socotay xilli madaxweyne Cali Guudlaabo uu sheegay in beesha caalamka aysan door ku lahayn doorashada uu ku soo baxay qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay inay la socdaan heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay doorashada maamulkaasi isla markaasina ay hadda si dhow ula socdaan diyaargarowga doorashooyinka heer federaal ee deegaanada Hirshabeelle saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay si dhow ula socdaan dhisidda golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadii madaxweynaha ee dhawaan ka dhacday dowlad goboleedka iyo u diyaargarowga socda ee lagu jiro doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaabe ayaa dhawaan magaalada Jowhar ka sheegay in doorashada ka dhacday maamulkaas ee isaga madaxweynaha loogu doortay aysan wax door ay ku lahayn beesha caalamka balse hadda kadib maamulkiisa uga baahan yahay garab istaag qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa madaxweyne Cali Guudlaabe loogu ballan qaaday garab istaag iyo xal u raadinta caqabadaha ku hor gudboon maamulka cusub waxaan ku hanweynahay inaan madaxweynaha Hirshabeelle ee dhawaan la doortay Cali Guudlaabe kala shaqeyno horumarinta dib u heshiisiinta isu keenidda dhammaan beelaha iyo bulshada reer Hirshabeelle la dagaalanka xagjirnimada rabshadaha wata iyo wax ka qabashada arrimaha dowlad dhisidda iyo dhaqan dhaqaale ee hortabinta u leh Hirshabeelle ayaa lagu yiri qoraalka war saxaafadeedkani waxaa wadajir u soo saaray dowladaha iyo ururada kale ah howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM Canada Denmark Djibouti Ethiopia midowga Yurub Finland Jarmalka urur goboleedka iga Talyaaniga Japan Kenya Holland Norway Qatar Sweden Switzerland Turkiga boqortooyada midoobay ee Britain dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay dhinaca kale wasiirka cusub ee haweenka oo shirka ka daafurtay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Xaniifa Maxamed Ibrahim ayaa maanta ka daafurtay qorsha qaran ee hirgelinta axdiga haweenka Soomaaliyeed shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 100 erga oo ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibrahim oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay dhaqangelinta axdiga oo ah mid ay haweenka Soomaaliyeed waqti badan geliyeen soo saaristeeda